حالة دد بدنا بابين شعب بابين وحماش كوبا بين عرور وحماش كوبا بين دد ويلة حلو حا أرجن وحيا مصيبة وحا أرجن حلو حا ليك را مصيبة يعني وح عادي ما سأهن رضا دمشق يرضوع كل شيء ورر كي حلاي كل عي هل كانوا يقضى بصاحبت اللي ذا مقدسة يا كردي وحن هل كل كل نير قار كم ذا ضد هلوذ ذي وحي الله يكسو قارته ورر كي حلاي هل كان كل عي سوق اللي تقار كم ذا ضد كي كنا عسنا يا حبت اللي ذا مقدسة وانا لها الله أي وحي شجان إن وحي حلاي هل كان كل عي هاي وح أن للصور كرين أما القياس كرين إذا مر كان للي يرب بدن أو حبت الدمشق وجوجي waxay yeelo isugu jirto dhimashay dhaawac ay ka soo gaartay waxa kamid ah maamoyinka ganacsiga ku ganacsada xeebta liido waxa arka wax yaani aragti ama hadal lagu soo koobi karo maaha xaalad dad badan ba baabeen shacab ba baabeen waxa meesh ku baabeen caruur waxa meesh ku baabeen dad waayeel ah xal waxa aragna waxa masiibo arag waxa aragna xal waxa la yiraa masiibo yaani wax caadi ma aheen maqan qof wax loo sharxi karo maaha meeshaas waxa ka dhacay qaraxya ka dhacay daqiiqad daqiiqad qaraxyo u dhacaayo horumaan u arkin qarax saano kale tod ah waa markii ugu horeeyso qarax iska daba dhac dhaco isdaba socdo yaani wixii la riday Allah yaqaan Ilaahay yaqaan ari markii ugu horeeyse ahade qarax wuxuu ka dhacay sida la sheegay seafood oo ka dhacay maya istaghfar wuxuu ka dhacay beach view ka dhacay banaanka beach view banaankiisa anaga xeebta joogna hal mar waxaan aragnay meeshina wada qaraxday ama meeshina holac ka wada baxayo holci wax yani waa qalqalno ma fahmi wuxuu yahay qarax qarax waa ma bas lahayn xabada marka maqliyso waxanka iyo dadkii wada cararaayo hooyoyinka dadka waayeelada ee caruurta wixii wada cararaa marka aragna anagana qalqalana galan beesh waa ka cararna meesh wixii ka dhacay waxa la yiraa masiibo dadkii xabada lagu laayay laana markii hoteelkan markii loo galo oo qarax ama uu ku dhacayo wixii ninka askariga meesha joogintoo qalqalo xabada iska furaya kii askari oo xeebta jooga asagana xabada uu furaya naftiisa qalqal galeyso wixii meesha iska dhac masiibaal dhig kara bulshada Soomaaliyeed meel walba jooga waxaan kala dardaarmayaa in amniga ka shaqeeyaan yacni waxaan soo gudbaa maqaraxa imaaha waxaa la dhigi karaa wixii iyaga keensadeen waa dad badan yacni dad badan oo asxaab aanaha ku dhinteen allah mustacaan dad ehelka way jiraan intii dhimatay ilaah u naxariisto qarax qarax waa maqli jiray qaraxa magaalada muqdisho ka dhaca yacni qaraxa meel helbalaayo ka dhaca waa maqli jiray laakiin qaraxii ugu horeeyay aa xaadir ku ahaay yacni ii muuqday oo ahaa yacni saa qaraxyada kale saa maqli jiray uma maqlay because mar alaaliya markii aa u dhowdahay qaraxa yacni marka kale tuu ka duwaya ogaal gaaba gaa tagaa qofka bilaadiga marka qarax markuu dhaco yacni wuxuu xasuusanaya ma jirto haa wuu jiraa ti waxaa jira kamid a allah u naxariisto awaasaa lahayay waxaa kamid ahaa ganacsatada meesha ku ganacsato oo daangada abtigaas hadda waxaa la socda abtigaasaa jiro wiilal badan oo kaamiristayaalna way jiraan haa awees wuu dhimay allahu naxariisto kaamiristayaalna way jiraan oo xaafada laga degan oo la sheegayo ama meelahaas ka imaada meesha ka imaadaanbo laakiin kaamiristayaalna waa ku dhinteen dhowr lix qofood ugu yaraan waa maqle afarna anaa indhahay ku soo arka hadda oo gudaha gale anaga waxaana xaafadan deganaa laamiga xaala markaan jirto aan maqalna caruur yaraa badda iga jirta oo dad maamooyinka badda ka shaqeysan waan kamid ahay laba gabar yariso saddexdan jira iyo wiil toban sano jira iga jira meesha oo ka shaqeynayeen anoo yaabana meesha orda ilmiyo kala cararaya wax cunuka buuta aan lahayn iyo maaday guriga haskan uga soo baxna dib uguma laabana xalay walaa meeshaan masiibaha ka dhacan hadda qof shacaba oo meelta hadda soomaalka xalaaka dad badan waa arkaya dhiig ka socda dad dhinteen tir ahaan ani hadda intaan qaanato sideed qofood aan saddex wiil waxay kamid ahayn wiilal dadka xeebta ka shaqeeyaan oo kaamiramayaasha oo dadka ku sawiraan xeebta oo xaafadeena degan labana waa laba oo qurba jooga banaanka imaada jungle meedkooda loo qaaday wiilna sancaa la geeyay gabar iyadana aan iyadu ahan way ku dhimatay oo ilmahan oo hadda ardayda qalin jibisa ahaayeen ahayd sidooyin saamiyay marka weerarkay xalay wallaahi weerar xanuun badan waa annaga kale horaan u soo aragnay wax badan laakiin midkan xalay dadka intaas weli ma aan arkay xeebta wax ka dhacay iyo sida xeebta xal loo dadka loogu baabiyay qof shabaab wili intay badda u gudubtay shacab isku baysan dhex qarxan ana xaafadan ku sugnaa markaas gurigaan joogay ilmaha leh badda naga jirta waa soo jeeda markaas jug aad u culusay ahayd xalna ilaa xal waa ka bareen jug leeyay ilaa toddoba saac iyo baraal soo afjaraa la dhahayay intaas wax leh jug leeyay midkeed kale sii weyn yahay gaari weynaa meesha buruufaa meesha yaallo qaraxa ku jira raali hadda waa arkay waxaa kor saareed geedaha oo qaraxa marka waxay qarxinayaan meena action ay dusha ka saaraan dul saareed taliyaas laga dugurgu aanaga soo saaray xoolo lama geli karo
قرحان هدو قرحو لا بقول متر اسكوير واغو ايهو هذا هدو حف فلوه واك سو بحثي المهم محمد صومنه اس بي تي في مقدشو.